بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. مات إن شاء الله درسي جينا وحون قنطونا إشا يا عرورتنا إشا يا عرورتا مسوح على دي كرا مارت عرورتا إشا قد عض درسي أنا هدا كور أيان سميي وحالي هذا عرورتنا سيدان أبد بادنا سيدان عرورتنا أبد بادنا marka wuxuu ahaa conference room ayaan ku sameeyay. Dadka qaarkood waxay dhahaan sheekho darsiga maaragta codka maaragta waadax ma aha, marka maadaama uu live uusan ahayn, marka waxoogaar waxaa dadka ay dareemeen inaysan codka si fiicana u maqlaynin. Marka insha allah darsigaasna insha allah hoos idin soo dhigayaa, sideen caruurteen u badbaadinaa iyo darsigan wax weyn u madxeeyo, laakiin xoogaa yar waxaan ku sameeyey maaragta tajdiid. إلهي سبحانه وتعالى أجري حسنات أنا قصي إن شاء الله. وحربنا هرتو إن شاء الله إن قرنا على موين كله قرنا إن عرور تمارت إلا يقول عدن مثل جبرها نقطة اسمه ويل هنقضه على وجوه الرئيس وحوى وحد كوار كيسا عنقي أوهن أو سبب لعنة أوهن أو بدون سبب وسكو أوهن يا عنقة وحوله أوهن يعني لما هو على ماذا سالوا أركايا بدنا المها إيش يقول عدن tan kalena waxaad ku arkaysaa calool xanuun oo cunug oo dareemaya, mise madax xanuun, mise lugaha xanuunaya, mise lugaha dhakhtaraa la geynaya, dhakhtarku wuxuu leeyahy waxba kama helin, daawaa la siinaya, daawad wax uma tarayso, cunuga weli cabaad ayuu ku jiraa. Waxaa kaloo lagu arkayaa cunuga in oo maaragtay habeenkii hurdo la-aan inay ku dhacdo, mise waxaad arkaysaa habeenkii asoo jiifa ayuu hurdada kasoo kacaya asoo oonaya oo marar badan waa habeenkii oo dhan uu soo kacaya every one hour, saacad kadib waxaad arkaysaa, mise laba saac kadib cunuga soo kacaya oo habeenkii hurdo kasoo kacaya soo oonaya. Waxaa kaloo aad ku arkaysaa cunugii inuu maaragto appetite-ka ayaa ka xumaanaya, appetite-ka cunto la-aan, waxaad arkaysaa cunuga cuntada loo soo dhigo maaragtay ma cunayo. Waxaa kaloo lagu arkayaa inuu cunuga maaragtay xarakadiisa ayaa badanaysa iyo madax adeeg hadal ma maqlayo, meel dabada dhulka ma dhigaayo maanta oo dhan. Waxaad arkaysaa cunugii oo maaragtay gurigu ku dhex cararaaya meel walbo ma fariisanayo maanta oo dhan, ord ayuu ku jirnaanayaa. Taasina wuxuu kusii darsoonayaa inuu hadal maqli waayo, hadal ma maqlaayo markii la yiraahdo fariiso, hadal ma maqlaayo. Waxaad qolood ku arkaysaa cunugii inuu maaragtay miisaankiis inuu isdhimaayo, cunugii caatalo sii noqona, caatalo wax kastaa la siinayaa. Waxaad arkaysaa cuntada meel ay marta lama ogo. Marka calaamooyinkani maaragtay qaarkood inay ku dhacdo hal mise laba in laga helo, waxaa dhici kartaa kulli in laga helo. Marka adiga isku markii waxaa inay kuu noqoto waay maaragtay wake up call, insha allah inaad si dhaqsi arrinta waxaad ka qabatid intaysan maaragtay ay arrinta xumaanin. Marka maxaa cilaaju ah? Ilmaha cilaajkooda wax weyn farq weyn uma dhexeeyo dadka waaweynka iyo ilmaha yar. ilmaha yar waxaa horta mudaawaad lama siin karo, waan la soconaa taasi. Dadka waaweynka qaarkood xataa mudaawaad lama siin karo, yani mudaawaadka lagu calool baxo lagu shubo waxyaalahaas macquul ma aha. Waxaa la sameynayaa hadduu cunuga maaragtay laba sano uu ka yar yahay, laba sano iyo wixii ka yar, waxaa la sameynayaa in oo maaragtay hadduu biyo maaragtay dhalada maaragtay inuu loogu shubo oo guriga loo dhigo biyo tahliil ah, mar waliba oon qabto biyahaas tahliilka in la siiyo, iyo saliid maaragtay oo zaytuun ah oo asli ah in loo soo gado oo qur-aan lagu akhriyo subaxdii markuu hurdada kasoo kaco, iyo habeenkii markuu jiifana in jirka loo mariyo ayaa fiican. Markii qur-aanka la saarayna waxa waaye qur-aanka waxa waaye acuudu bikalimaati illaahi taam, ducadan nabiga calayhi salaatu wasalaam, acuudu bikalimaati illaahi taamaat min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli cayni laama, يعوذ بكلمات الله التامات، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. لبا لبا سدح سدح جير اتكو اخر نيسا كعمت انت مدحك سارتو ايات قران اي دعاء انك سدح سدح جير اتكو اخر نيسا مركو صبح دي سو ام وحواي صبح دي مركو انتو هبيك اوسن جيفن ايا في عن مالنتنا هل جير انك دكت ايا في عن لبا جير مالنتي انو هبيك انتو سن جيفن ايو مارت دهر دي غلبة دي عمل مركي لقارن انا هل جير مارتي سدح سدح جير ماركتي اتكو اخر سد وحدا اي طلب جير فاتحه تضرب جير معودتين اي تضرب جير ماركتي
قل هو الله أحد ayaad ku akhrinaysaa. Hadduu cunuga maaragtay waxaa kaloona fiican maaragtay hadda kor waxaan soo gelinay cilaajka isha iyo sixirka ayaan soo gelinay, waa waxa waaye qasilka iyo waxa la isku daraayo iyo maa alward iyo khalkii cusbada. Marka adiga khalka ayaad ka joojinaysaa, khalka ha ku darin, inta kale dhan intaad isku darto maaragtay aad isku qasto aad qur'aanku akhrinaysaa. Marka waxaad samaynaysaa habeenkii intuusan jiifanin ayaad madax u marinaysaa, madaxaad u marinaysaa cunuga laba sano ka yar, waa cunuga laba sano iyo wixii ka yar, madaxaad u marinaysaa intaad maaragtay shaashi mise maaragtay maro aad madax ugu xiraysaa. Habeenka meeshaad ku daynaysaa ilaa iyo subaxdii waa inaad madaxa ugu xirnaadaa. Waxaa jira xataa koofiyaal yariis maaragtay oo ilmaha loo soo gado, koofidaasaad u gelinaysaa markaad madax u marayso, koofida ayaad u gelinaysaa. Gaar ahaan arrintan waxay muhiim ugu tahay ilmaha oo maaragtay oo sixirku ku dhasho, hooyo sixiran ayay calooshooda ay kasoo baxayaan, ilmo galeen oo sixir ku jira ayay kasoo baxayaan. Waxaad arkaysaa cunugii oo madaxiis weynaaday, marka arrintaas aad iyo aad ayay ugu caawinaysaa haddii madaxa aad ugu xirtid oo maaragtay aad koofiyadaas oo madaxa ilaa meel kasta ilaa madaxo dhan aad ka xirtid ayaa fiican. Haddaa koofiya aad u weysid good inaad keento maaragtay ayaad ama mara ayaad ku xiraysaa insha allah. Okay, wixii laba sano ka weyn, wixii laba sano ka weyn ilaa iyo maaragtay ilaa iyo 10 sano waxa waaye ilmahaasi waxa u fiican ayagana sideed saliid jirka in loo mariyo, biyo badan in la cabsiiyo, iyo waxa u sii dheer inaad biyo ugu qubayso oo tahliil ah. Marka waxaad samaynaysaa yacni baaldi weyn intaad keento maaragtay, baaldi weyn aad keenaysaa, qur'aanaad ku akhrinaysaa sida hadda aan sheegay, qullaahu axad 7 jeer, mucuudatayn 7 jeer, faatixada 7 jeer, aayat alkursi 7 jeer, iyo awaail suurat albaqara, awaakhir suurat albaqara ayaad ku akhrinaysaa. Baaldigaas marka adiga mar waliba inuu diyaar ku ahaado ayaa fiican, inuu diyaar ku ahaado. Marka waxaad keenaysaa baaldiga maaragtay intaad keento aad musqusha intaad dhigato, aad cunuga wadaysaa 3 koob maaragtay mise wixii aad ku 5 koob maaragtay intaad dharka aad ka siibto ayaad korka dhan ugu shubaysaa maalintii. Haddaad 3 jeer aad samayn karto way fiicnaan lahayd. Waxaa kaloo la sameeyaa ilmaha maaragtay oo markii haddiiba ay weynaayd ay weyn 5 sano iyo wixii ka weyn, sanamakiga maaragtay sanamaki shaahi ahaan ayaad aga dhigaysaa, koob oo sanamaki ayaad siinaysaa. Koobkaas maaragt sanamakiga insha allah wuu ku shubmaya caloosha inay u socoto, waa fiican tahay lana isha waxay keentaa calool adeeg, waxa ay ku noolaata waa calool adeeg. Marka calool adeega uma fiicno ilmaha isha ku dhacda, ilmaha isha ku dhacda calool adeega uma fiicno. Tahliisha ayaad waxaad keenaysaa biyaha shaahigaas ayaad siinaysaa sidii caloosha ugu socoto. Dadka xamar ku dhashay way yaqaanaan sanamaki jimca waliba ayay cabi jireen, jimca waliba ayay cabi jireen. Marka sanamakiga ilmaha aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay, abataydka ayuu u furayaa, buug hadda jirkiis ku taala maarko meel oo dhaawac ka gaara dhaqsa ayay maaragtay qalalaysaa, waa caafimaad ayuu ka daray. Marka waxaa fiican ilmaha si caadi ahaan maarag jimca ka jimco in oo maaragtay in oo caloolka caloosha loo socodsiiyo sidoo caafimaad iyo maaragtay iyo abataydka inuu u furmo insha allah oo sidoo ku helo. Marka saliidaad jirka u marinaysaa maalintii 3 jeer cunugaasi marka uu weyn yahay, waxaad samaynaysaa xabadka ayaad gacanta ka saaraysaa, qur'aanka markaad ku akhrinaysid caloosha ayaad gacanta ka saaraysaa, dhabarka ayaad gacanta ka saaraysaa. Marka waxaad arkaysaa cunuga markuu baby uu yahay in oo maaragtay neefta ku cushoonaysa, markuu 2 sano uu ka yaryahay neefta ayaa wax qof oo neefta ku cushoonto oo kale ayuu noqonayaa. Waxaad kalood ku arkaysaa cunuga maarkin xaaqa badan candhuuf badan ayaa ka imaanayso. Waxaad ku arkaysaa markaad qur'aanka aad ku wadid in oo maaragtay hamaasi badan ayaad ku arkaysaa. Ilmaha 2 sano markay ka weyn yihiinna waxaad inay kaa cararaanaan dhici karto markaad qur'aanka aad ku wado, oohin badan ayaad ku arkaysaa, aad uu oonayaa, wuu dhibsanayaa qur'aanka. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa labada beri hore inaad qabataan markaad qur'aanka la saarayo oo aad ku wadaan qur'aanka maaragtay aad ku celcelisaan suurada ilaa ilaahi subxaanahu wa tacaala maaragtay wixii uu ka qaado. Marka insha allah waxa waaye cilaajka waa kala adag yihiin ilmaha, cilaaj ilmaha qaarkood 3 maalmood kifaaya ayay ku tahay, 7 maalmood, ilmaha qaarkood 2 isbuuc ayay qaataan. Marka ishi iyo adag sida ay tahay ayay ku xiran tahay, ililka oo dhan isku mid ma aha. Marka waa cunuga marku oo caqli uu leeyahay oo cunuga maaragtay faham uu yahay mise cunuga ilaahi subxaana wa tacaala qurux siiyey, waxa waa xoogaa waqti dheer ayuu kaa qaadanayaa, laana ishi ku dhacda ayaa dhici karta inay tahay il adag. Marka inaad u sabartaa la rabaa, xataa haddaad aragtid inuu kaa diidayo maar qur'aanka oo dhib ay kugu tahay,
markuu jiifta maaragtay ku gaata, markuu jiifta sariirta ugu tag wuu jiifaa. Marka si fiican maaragtay markaas qur-aan waad u saari kartaa insha allah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad ku arkaysaa insha allah inuu isbeddel weyn uu ku tusiyo biidni illahi alkariim. Marka waxba niyada iska jiibinin, sabar ayaa loo baahayaa inaad la timaado بإذن الله الكريم عنقاها أساس أيو كعاف ماذا يا إلهي سبحانه وتعالى وحي هاينا إن شاء الله وكقاضا مرك على موي كده أن شيقني هل هدد كوارك تمارت وأنا قوة هذا ويك أب كول وأنا تمارت فريق أتكك على أو عنق مارت أدعي لها جيسام إن شاء الله كلمة أنا أسو جيدا إلهي سبحانه وتعالى أجري حسنا أنا نسيهم قبري يعني إلهي سبحانه وتعالى هلو نوريو سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.